diifta iyo daalka laga dhexlay gaajada wada gaadhay dadka yar iyo weyn iyo haraadka daran ee ka jira gobolka gedo waa astaanta aada u fahmaysa inaad ku sugan tahay meel ay abaari ku dhufatay waxaana raadadka ay reebeen iyo kayladhaanta abaaraha soomaaliya ka jira ay saameyn xooggan so ku yeelatay qaxooti soomaaliyeed oo kusoo barakacay gobolka gedo kuwaas oo ka kala yimi gobollada bay iyo bakool waxaana loo sameeyey xeryo qaxooti oo laga dhisay magaalooyinka beled xaawa doolow iyo tuulada dayax oo ku samaysantay isla dadkaasi qaxootiga ah dadka halkaasi ku jira waxaa mid walba uu la kulmay dhibaato u gaar ah hooyo ayaa ninkeeda iyo caruurti ay dhashay ku weyda abaartaasi aabba ayaa isna xaaskiisa ku waayay abaartaasi halka sidoo kale aad arkaysa ilmo hooyo iyo aabbala'aani ay ku dhacday oo ay dusha ku si da-ayeeya dhashay ilmahaasi labadiisa waalid midkood iyadoo ay dhibkaasi qabaan dadkaasi ayaa haddana waxa aysan haysan gargaar deg deg ah oo uga yimaada hay-adaha caalamka dowladda soomaaliya iyo jaaliyadaha dibadda hay-adda hirda foundation oo xarunteedu ay tahay magaalada amasterdam ee waddanka holland ayaa dhowaan socdaal cunaqaybin iyo kormeer heerka abaarta gobolkaasi ka jirta ku tagtay deegaanada beled xaawo dolow iyo dayax waxaana cunaqaybintooda ay u ahayd mid ay si weyn ugu farxeen barakacayaasha aan gacanta dowladda iyo midda beesha caalamka soo gaarin faaduma maxamed faarax waa agaasimaha hay-adda hirda waxay toddobaadkan soo gaadhay gobolka gedo waxaanay walaac xooggan ka muujisay heerka macluusha iyo abaarta ka jirta gobolkaasi iyadoo faaduma sheegtay in aan laga sheekayn karin waxa ay ku aragtay xeryaha ay booqatay faadumo oo aan dalka soomaaliya iman ku dhowaad labaatan sano ayaa socdaalkeeda ay iminka ku timid ku sifaysay inuu ku yimid

hooy bay u baahan yihiin waxay u bahan yihiin biyanaa nadiifa waxay u baahan yihiin wax laydhahdo daawo waxay u bahan yihin in lo furo xarimo ciyaalka lagu quudiyo intaasoo dhan waxaan kudadaaln annaga hirdawaaanku dadaaln inaan wixii an ka qaban karan ka qabanno dhanka kale barakacayaasha ay hirda kula kulantay gobolka gedo ayaa dhankooda ka hadlay dhibka haysta iyo meelaha ay ka kala yimaadeen waxaana si naxariisay ay ku jirta baaq ay ugu jeediyeen soomaalida qurbaha iyo weliba beesha caalamka

irsaag duro rafaad on biilaan ilaah marshi ah wadhamdagudfalaglima dhibaato maninyar hatana mdinta kn walaalahan islaankawalkutuugmwaandirsmjira dadkaasi waxa ay si deg dega ugu baahan yihiin raashin biyo iyo hooy ay ka galaan qoraxda kulul ee halkaasi ka jirta gobolka gado waxaa badi gacanta ku haya dowlada kumeelgaarka soomaaliya sidaasi oo tahayna ma jiraan ilaa iyo haatan wax dhinaca dowladda ay ka soo gaarsiisay gobolkaasi deeqaha caalamka ay ugu tala galeen abaaraha soomaaliya saameeyey xamdikadiye universal t v nairobi